سنده او دنبيه دقمه بوره كواحد ديب او سو كبانيسا قوبه وحا براشادا تيفيقا عالمي استار تيفي ايا وحا او بوغشو كو سميه دمان اسكولو ده كويا لدقمه ده بوره كبسيان واح بادن او اغوان حرومه وحا براشادا كويا لدقمه ده بوغشادا عناغو بهليني قدوميه دقمه ده بوره كمحمد إبراهيم نوروان تام ايا وحا او كورغاليني اقبادها هايستا اسكولو ده بوره كبا qaar kamid ah maamulayaashii aan la kulmay ayaa waxa wax ka weydiyay marxaladda iskuulada degmada Buurhakaba ay soo mareen guud ahaan macallimiinta total wala iskuul ka shaqeeyeen kumidii lama oo aan maamulihii ahaato bisa danka ahow laakiin way buwaa macallimiinta lama qeybado qeyb oo way buwaa lama galam shaqeeya siraafiin shaqeeya siraafiin dadan aan naga daayan iyo qeyb galan horley shaqeeya iyo qeyb galan dadan shaqeeya fasal siirad markii la fiiriyay haa dadam qalin jibin doon hadii aan bay lama kun tobay siyad dara qalin jibin doon laakiin dugsigu sara way buwaa lama sana ka bacdi 2020 lama kun labaatan iyo rajeen way buwaa dufcadii ugu horreyd oo dug sare mimi qalin jibin aan sanadka fulko maraay dabcan kulli hadda magaalada ilaa laba madraso iyo madrasa ilaa saddex madrasi micna dug sare weliba micnaha lama turayub iyo iskoolkan amar bariyaasa yaa micnaha dugsi sare ilaa san dugsiyeedka lama kuntuma saddexdii oo kale la asaasay yani dugsiga sare kan marka inta badan micnaha maylki yaabay ardayda markii in xeerarka dugsiga markii deeran maylayn baladkun guur micnaha may buwa tacliimtiya kastoo hooseyta amaran bahan xabartiilaha kuquur sileen marku haddana meera micnaha tayr meelo yaar iyo tayr meelo kale yaar ini micnaha may buwa un micnaha sala xiliyadii hore san dugsiyeedkaas micnaha may qalin jabiyaasay tuman tumishan tumisaa labaatan markii qalin jabiyaas inta badan micnaha markii dhammaado bay leeyahay lama waalisa micnaha mid waan unugay xamaran dashada gudoomiyaha degmada Buurhakaba ayaa asna waxa uu baaq u diray cid la i diidanaynaysa waxbarashada inay dib u habeyn ku sameeyaan iskuulada ku yaala degmada Buurhakaba ay baaq hadraan meelo hay'adaha samafalka jaadiido ganacsatada ka jeeda degmada Buurhakaba runtii aragga ay tahay iskoolkan baahi weyn ay jiraan sida maamulaha ay sheegeen macallimiinta ay sheegeen fasalada iyo ardayda ee dadka yar yar ma ay codsadaan inay fasalada kala noo intifeeshin la qadara may karaan baahin yar oo la sheegana inay musqulo naftir soo id oo sidoo kale jiraano dhismaan baahin yar oo rehabilitation ee dadka aan musqulo soo noqso doona ma sheegay balse baahil ee baah oo ee dadka ka jirta iskoolka jaalidee ka jeeda degmada Buurhakaba hay loo sama fal jaba sin pas raane oo ay goone ka fiiriyaan oo aan goone ka jeesaan qaabki hinaga dan dinaga taatirka kuraasa hinaga dan dinaga musuulaha hinaga dan dinaga fasalada oo leeto noo kordhiyo inta baahan ku daran fasalada ee ridiga hal fasal oo ma aragnay ilaa la hadu arday ka jiraan daran ma qortan waa arday ee deban ku fooyay tira badan aan toos fasalka ma ino asadaan in fasalada oo dheeri ah oo station online bisse علي أهدى المرسل ستار تي في دقمة بورها كبا